waxaan caawa halkan u joognaa roobkii maanta da'ay waxyeeladii uu gaadhsiiyey shacabka magaaladan muqdisho degan oo runtii roob muddo yar socday laakiin waxyaabihii uu sababay aad iyo aad u baaxad wen yihiin ayaan u joognaa halkaanaanfdo magaaladimuqdisho ilaahay uu u keenay biyo tiradii ka batay oo meel kasta ka yimaaday barnaamijka haddaadsheer gareen weyda xl guntaafuu buuraya waa ku dhintaa anigu laygta iyo sheerta waa ku dhintaa waana u dhiman karaaba xaq runtaan kuu sheegaya labadaas haddaa ila garab istaagtid angainaa garabkiyga taaufamagaalada muqdisho qof walba aragtidiisa iyo caqligiisuu hadlaa

waa la dhaqa ayd dhamad wa dhamaa somaliya marki awaarijta lala dagaalay meel kasta roobaa ka yimid barwaaqa ka dhacday runti xaqida markaa ila adna wey laaa subaana atacaaa dadka baahidooda tiri kara barwaaqo iyo roob iyo wax walbaa dhacay arijta marlala dagaalay awal markii joogtana dadka waa tii loo qaaraamaye oo aduunka loo weydiinaayo xoolo iyo lacag owaxay cunaan oo marat loo magacaabay ergey gaara loo magacaabay oo dadka u soo weydiiya adduunka wax maantana barwaaqaa la gala anugu waxaan iska dhaadhacshay caqligeyga iyo fakarkeyga iyo maskaxdeyda markan tuujiyey fisqiyaan ku dhex jiray dembiyaan ku dhex jiray dhibaataan ku dhex jirtay dhaqankiinaa la bedelayey diintiinaa la bedelayay ilaahayna waa i kugu carooday dadkii wixii ay iska lahaayeen hantidoodii iyo dhaqankoodiiiy diintoodii mari lagu ag ciyaarayo oo si laraba loogu agyeelayo ay waxba ka qaban waayaan dee adduunkan ilaah baa ku keensaday ilaahay inuu kuu caroorayo carada uu kaa caroodan masiibooyin tiro badan oo kala duwanna ay kugu dhacaayaan masiibooyinka tirada badnaa oo kawaarishinta noo timid weliba dhaqanka nagii dhaqanaan ahayn nala dhex timid oo cinjir ama gondhob wax la yirahda ay ka soo gadatay waddan kale bulshadanadi lala dhex yimid waynagu dhacda runtaan laga hadlaya mogta way nagu dhacda adduunka waxal iska soo galo oo ugu daran oo qofka biniaadanka ugu muhiimsan waa nolosha haddii nolosha lagaa soo galo au deyse nolosha aasaasiga o hoose waxaa ka mid a dhaqanka diinta qutuldaruurigaaga adiga intaas haddii lagaa soo weeraro waa ku daysa naftaada adigu qof iska noolo bannaankaaska muuqdaata

dowladda federaalka soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaal tiro badanoo ciidano degmooyinka ah guddoomiyaal degmo meel kasta tagayaaint daalad ku qaateen dadka shacabkaana waa lasoo garab istaagaya waxay awoodaan way la garab istaagayaan waa muhiim dadka canshuurta laga qaado ama xoolaha laga qaado in dib lagu soo celiyo lagu adeego magaalada biyixe waa n loo sameeyaa meel biyaha dajisa

markii maanta magaalada muqdisho xaar iyo qashin iyo daad yacayo xafiiska aa fadhideed muhiimadma ku siinasauqarxooaaaaojuaaaaiidlasoo liy xafiiaa soo u qarxoona guriga aa ku jirtasoo qarxoonaado magaalada bilideeda yo bulshadaintaindheduayaaaafjinrao enohirkada halala soo heshiyo magaalada biya aadha <muchas> loo yeelo badiya u muuqata magaalada muqdisodaku dari karta meelaha biyuhu garaan osla wada yaqaano baddaadowwadamary mbdho mlyanaa baairkadaottaladcaaamaotrta ala bhaakusiinaraaranaabot bangiylacag kasoo qaadanaya magacya leeyihiin

frid friid dhaluu ahaa friidaa dhalay laakiin friid maahan asagu ina cosobleh intuu soo qaatay saburra oo wuxuu yiri nu kaa iskale masaana dhasha firia waa asagii ascaayay hawiiya noocaasa ku jira gu shub weyd waxaarabn kaa heegaloohed dgu shubo weyde waxaan rabaan kaa samaysanaa ninka siyaasigaa hw wuxuu caqli leeyahay intuu siyaasadda ku jiro

raggahawiyaa la mid tahay oo intay siyaasada ku jiraan caqligaleh ariska dhexwaayaan meeshaasnas raaaababto dadka kugu xiran ayaa ku qaymaynaya ninkaa tahay o waxaataa la baranaya waa ka dhimanaysa siyaasada laa ads sa wax ku soo dhacso facebookga waxaa wax ku dhacsada wariyaasha sida xil guntada kaleo dadka maragtayisheg inay wax ku dhacsadaan rab inaadan weriye maad aan tital madaxweyneha soo marto hir shabeella xishood an taaul isoodmarutitalmadamaamul goboleed soo maro asidaa u hadlaysauma hadlo xood daad laah u bogadhayo magaalada muqdisho waajimada somaliyeedna ilahau boogadhayo dowladana halana ku jirtaawariiha laagaaylgarab siiyo angu waaa deeqda dhulkanago nabad noo ah oo aa nabad ku dhex mushaaxa magaalada muqdisho ay deeqda dowladnimadana wax qabadkeeda taasaa ka mid a waxaan kaloo ka codsanaynaa maanta inay biyahan maalin walba soo laabanayo daadkaho qaadaya injineera inta loo keeno ku shaqalo xeel dheer in biyahaan badda lagu daro markiy roob yimaado tubbooyi si toosa u qaada biyahaan in dowladda ay samayso oo maaragtay loo sameeyo waxyaalihii waagi hore magaalada muqdisho ay lahaan jirtay